Wasaaradda macdanta iyo shidaalka ee dalka Itoobiya ayaa shaac ka qaaday shirkad dhinaca tamarta ah oo loo leeyahay dalka Britain loona yaqaan African Global Energy inay deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ka heshay kayd gaaska dabiiciga ah oo gaaraya 1.6 trillion cubic feet. Wasiir dowladaha wasaaradda macdanta iyo shidaalka ee dalka Itoobiya Gawan Tolam oo u waramay wargeyska The Reporter oo ka mid ah wargeysyada gaarka loo leeyahay ee ugu afka dheer dalka Itoobiya ayaa sheegay in shirkadda baaritaan muddo wada ay ku heshay kaydka gaaska dabiiciga oo gaaraya 1.6 trillion cubic halkaas oo laga helay deegaanka loo yaqaan Hal Quraan. Shirkadda Mareykanka laga leeyahay Greencom ayaa wasaaradda macdanta iyo shidaalka ee dalka Itoobiya ku codsatay in gaaska dabiiciga la helay ay soo saarto. Greencom waxay soo jeedisay qorshe ku aadan gaaska dabiiciga inay soo saarto ayna gaaskaasi ka saarto shidaal noocyadiisu kala duwan yahay. Shirkadda Greencom waxay sheegtay inay doonayso in isticmaasha tiknoolajiyada GTL oo gaaska dareere u beddela kadibna ay soo saarto gaaska iyo saliidda. Soo saarida iyo kala saarida shidaalka lacagta ku baxaysa waxaa lagu qiyaas $2 billion. Shirkad Shiinaha laga leeyahay oo loo yaqaan GCL ayaa iyaduna ku hawlan sidii ay deegaanka Soomaalida uga soo saari lahayd gaas dabiici ah oo horey looga helay. Shirkadda Boli GCL oo heshiis la gashay dowladda Itoobiya ayaa shidaalka soo saari doonta aagaga Kaalub iyo Hilaala. Wasiir dowladaha wasaaradda macdanta iyo shidaalka dalka Itoobiya Gwan Tolam wuxuu sheegay in shirkadda Boli CG ay gaas dabiici ah oo 4.7 trillion kaydka gaaska dabiiciga ah ee Itoobiya ka heshay deegaanka Soomaalida sidii uu dalku uga faa'iideysan lahaa waxayn muddaah daraasad waday. Shirkad madax bannaan waxayna soo bandhigtay gaaska laga soo saarayo agagaarka Kaalub iyo Hilaala waxaa tuubooyin dherarkoodu gaadhaya 760 kilomitir looga qaadayaa degada Jabuuti si loogu soo sifeeyo. Dalka Shiinaha waxa uu qorsheysan inuu gaaskaas soo saaro isagoo tiknoolajiyada casriga adeegsanaya kadibna uu dalkooda geeyo. Itoobiya iyo Jabuuti ayaa waxay kala saxdeen heshiiska tuubooyinka gaaska wada ee dalka Jabuuti lagu gaadhsiinayo dhuldhan 350 kilomitir oo isku wareega oo dalka Itoobiya shidaal laga baarayay. Deegaanka Soomaalida ayaa noqday deegaanka laga helay kayd shidaalka ugu badan.